dadku wada boqreen baga maxamudo baahi weyn loo qabaa nina qombuuxda iyo alla baray wanaago bulshado dhan iyo dadku wada boqreen baga maxamudo baahi weyn loo qabaa bada Soomaaliyeed beelaha wajeer salal bay beegsadeen anigoon been ku darin cabdi Muxumed bay uga beedheen kursiga bada Soomaaliyeed beelaha wajeer salal bay beegsadeen anigoon been ku darin cabdi Muxumed bay uga beedheen kursiga una buurdheer budiyo biyo madow buna barka ceeldhaas baxdii abasweynta layiyo baaxad weyntii wajeer salal bay beegsadeen una buurdheer budiyo biyo madow buna barka ceeldhaas baxdii abasweynta layiyo baaxad weyntii wajeer salal bay beegsadeen una buurdheer budiyo biyo madow buna barka ceeldhaas baxdii abasweynta layiyo baaxad weyntii wajeer salal bay beegsadeen barashiyo tacliim biyo iyo dadkan baad la cuno helay lix MB bay qoratay saddexna waxay qoratay county positions application waxa uu geynay committee supreme MK la dhahay way amaadeen waxay amaadeen lagdima maqaawil bay isku yeereen application gibi dadka u akhriyaan magacyihii intii soo qoratay waana chance baan la siiyaan ku istaagno oo nin walba uu ku hadla nin walba wuxuu ka rabo uu sheegay hatta ninkii aan joogino online uu ka soo hadlay Dr. Siyaad waxaana nala dhahay sheega go'aanka muqaabul geedkan inaad qaadanaysiin sagaalka ninba waxaan dhahnay go'aanka waan qaadanay markii ka damba waxaa la bixiyay committee 12 iyo chairman-kooda committee markii la bixiyay haddana istaagaana la yiri marka istaagteena waxaa la yiri committee-dan la bixiyay haddaad halkoo nin ay wax ka qabtiin sheega waa laga bixinay wala fiiray sagaalka in waxba kama qabnaa la yiri nimankii sidii baa lagu diray voting bay isbiibeen haddana waa ka nuur nin walba voting secret voting ma hata gacmataag labada nin oo ilaahay u calfay yaa ku soo baxday maaciyo aan noola sheegay aniga geeti anoo joogaan labada nin gacanta gali waxaan dhahay congratulations marka horena waxaan dhahnay nin alla ninkii la soo qaaday gaarigiisa aan fuulaynaa maalinta ugu dambe iyo maalinta ugu horeba gaarigiisa aan fuulaynaa waan soo wareejin ballan bay ahayd taa awgeed dadka muslimka waxaa fiican ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayadiisa yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi kuwa alle iyo rasuulka rumeeyow ballanyaalka aad qaadiin oofiya waa aayad rabaa nimankan la soo qaaday kolley waxay yihiin waa lidin sheegay laakiin ani xaqiiqada wax yar baan ka ogahay cabdi maxmed salil la tu oo soonkii raggii wuxuu ahaa joogay geedka lagdii baa lagu kala dhaqaaqay maalinkii la kala dhaqaaqay ishiis ilin baan ku hubaa ilmana kama dhimanin wuxuu la ooyey waa maqaawilnimo maalinkaa ninkii maqaawilnimo u ooyey nasiibkiis maanta waa la soo qaaday maqaawil baa loo soo qaaday intaas horta maqaawilnimo inuu yahay intaas waan ka ogahay
عدو جيتك مالين تمركي لو شكل أولي جيتك مركو شكل أولي جيتك مالين لك ديمها شكل يدك الضوء أبارت مركو ودي مركو نحل مرة هو إلما كسر ضغط لبض النبا مقاول لما لبض نقوي سوى لبض السوق عليه مقاول لما يقوين نن مقاول لما يقوي أسوأ إلما كدي مارين هذه اللي جو كيرا إلو كو أديك واحد واحد تاهرتو بالقاطة تا قاطة كسر الأميرة نقول بنا لما قفكر نبه هداي واحد مقلة إله نكن ما نقول باب لما نكن قبل وان سجيني أنت صابرات بان سجينه وحاليا هذا ما ورما شو الذين إلو بيبة ما أنت هذه مقابل نروح إماري وحبي أنا هلا كاين وحي أو عيل قبلنا هذا نوايا هل إلهي بان كبري هل مقابل بان لا يهي هل إلهي بان كبري إلهي وحان كبري هيا أن تلقنا إلى قبا موافقة مقابل إنه يصير إلهي مقابل إنه موافقة سيان إلهي كبري إنه إلهي نقبل فاتح المرة وحني شيء يا أنا كدلائر دان هاي حمان مقامنا بالعانتنا حمان مقامان ما مغليزين أنا تريب كورو وحلا وريرين تريب كنا وحلا نويتو وحني شيءنا سفي عن أضياش ويهلن هذا الكودنا ويقاتن وحرمنا وحير إن أسكرها لنقطين إنك أضياشيه أو ندشن أو والدين ته أو صوت دشن وعمشة جوكتين وبيمدو ومشة أو لون استمقاو المعدة قايل فربضان يبوق فربضان وكذا عمركم كامبين كيان لكن دتك قايل ذا ودي أو بوق ودي إن شاء الله إلهي وحنا برينا إنه نحرس خير قبتوسي علماءنا فاتح هذا أمرن أنا كنا كل رأي أمرني تريب كورو أنا وحالها وريرين تريب كنا وحالها نويتو أنا قبلها مقاول هدانا من ما مقاول وحن كجعلنا ملها سايتا أنا نكي وحنا قوانا أيان ما أنت ديار قلنا كلا صعد مقاول ديار منهن مقاول نبضنا وانجعلنا وما ينوغتها الله هذاني مالنا وأوينا مقاول قسك نقدا ويلا شاينا نيروبي كي معنا هنا قصها هنا ربادي أنا دور كنا نسكجوجنا دب أنا كعقبنا يعني كدي مقبتين أيسيا نشيلن مقاول أنا قاعد بيسمع دب كأنا رجدا أو قبيل كأنا رجدا أو المها وحنا رابر أو وحنا راقبت نينك وحنا وتر العتة لو فانا وحنا لو قبتا السلام عليكم وحنا إذنكم سلام إلهي وجدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا حتى ساكا وان إذنكم داهني mudankiina ma aheen 8 saac baa la mari haayaa lama qadaynin biyo lama cabbi haayo wax dadaal oon samaynayna ma laha eedaa annagaa galnay raalli naga ahaada inaad meeshaa intaa noo taagnaatiin oo qorraxda iyo kuleelka aad intaa u martiin waxay ka turjumaysaa rabitaanka aad rabtiin iyo waxa aad ku fikiri haysiin inaad noqotin insha Allah anagana waxaan rabnaa inaad wax fiican oo ku faraxdin hadii Ilaahay yiraahdo nafta noogu simo in qalad sameeynin inaad soo qaadin cadow Maxamed Aadan inaad soo qaadin oo aad u soo qaadin inuu noqdo musharax baarlamaan Wajeer South inayna ku qaldamin baa idin sheegaya waxaa kaloo idin xaqiijinayaa sida odayaasha ay ka sheegeen inaanan lagu qaldamin muxuu ahaa in la soo qaado oo lagu fikiro oo la soo qaado Cabdi Maxamed Salel isma faaninayay waxaan ciidan ka dhax ahaan ogahay iyo sida aan ugu handheerahay in insha Allah inta noloshayda ka hartay aan u adeego waa iga dhab waa iga lillaahi mana idin dheeraay muddo aad u dheer baa dawladda dhexe ee Kenya inaga ilaalinaysa in dhulkeena uu hormaro 2010 waxaa Kenya ay samaysatay constitution cusub ama dastuur cusub dastuurkaasi Kenya wuxuu noo ogolaaday saamiyad aan xaq u leenahay oo khayraadkii waddanka Kenya that was state marginalization dawlad xuquuq ay nagu samaysay oo aanan dalkeena la hormarinin wixii markaa ka dambeeyay waxaa bilowday wax la yiraahdo self
marginalization faquuq annaga aan isku hayno dadkii aan xilalka u dhiibannay baana hagraya sidii ay ahayd in khayraadka naloogu keeno aanan noogu keenaynin musuq ha noqoto lunsasho ha noqoto xatooyo kale ha noqoto maanta khayraadkii 10kii sane ee ugu dambeeyey ee devolution inteeda badan waan ka qatannahay ma khaldanahay cidda aan mathalaad siyaasadeed haysanin oo teelada meesha laga bixinaya aanan joogin way qatan tahay and that's very unfortunate wax mataqaanaa aad looga murugoodo waa qofka wixii uu xaq u lahaa meeshiisa in loogu geeyo ayay tahay insha allahu tacaala waa inaad ka fikirtaan marka ugu horeyso annagu inaan idin raadana xaqaas waxay ku xiran tahay horta inaad kursigana geysaan soo maaha aniga macalin cabdi xuquuq badan baa idan ka maqan reer wajeer south xuquuq badan baa idan ka maqan xuquuqdaas waxay ku xiran tahay inaad madax wanaagsan aad meeshaas geysaan marka annaguna waxaan ka shaqaynaynaa in xuquuqdaasi insha allahu tacaala lasoo dhiciyo